السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دتك شرفت له منانت كوال له شعبنا الصوماليات احنا مر لبعض يوم مر سدحات بقى وش قلنا ما نمر بلاوي دونو كفتك السياسة ده بيرهرت بدار مين الله يهرت علي هذا كل نوشي قدونا إن مشان كيل دونو إن dawada dart anu bidar mali lak tamaan aad u yaraya en adi aad ayaad mahadsantiin dhamaan dadka sharaf tale ee ku xidhan kaftanka siyaasada en waxaan joognaa studio hayeegi baan joognaa oo aanu maanta ku soo qaadan doono arrimo aad u fara badan marka waxaan rabnaa sideedda qof oo ugu horeeya ra'yigooda imaan ku soo qaadano kaftanka siyaasada oo waliba taageerayaasheeda taageero kaliya maaha daliil baad sheegi kartaan taageeraad sheegi kartaan marka ilaa afarta shanta qof oo ugu horeeya su-aalahooda iyo ra'yigooda ayaan gudbinaynaa marka nagala soo xiriira noona sheega ra'yigiina saxdaa in halka noogu soo qora si aanu marka in dadweynaha ugu gudbino saad u aragtaan waa qiimeynaysaan horta weliga waxma qiimeysanayd waa qiimeynaysaan qiimaha barnaamijka kaftanka siyaasada qiimihiina uu inii leeyahay sidaad u aragtaan ila kaftanka siyaasadda waa shacabka iyo ummadda soomaaliyeed ee iska leh marka si u arkaan oo wax loo baahan yahay farmaaj hadduu rabaan la suudgareeyo farmaaja wuxuu yidhi danta dalka waa dowladda danta dalka iyo diinta annana intaasoo kale aanu leenahay shacabka shacabka aadka u fiican marka kaftanka siyaasaddu waa kaftan hufan waa kaftan reer xamarku ay yihahdaan lama kale xanaaqaan bay reer xamarku yihahdaan marka yaan la xanaaqin waa kaftan siyaasadaysan oo barnaamijka si toosa loogu soo gudbinayo waa barnaamij verifera meel kasta oo aanu tagno waxaanu markaa u aragno imay ummadda soomaaliyeed u baahan tahay in il gaara lagu eego oo la ogaado ayaanu soo daynaa hadday noqon lahayd marka maanta waxaan u badinaynaa dhinaca southkan northkan u badin jirnaa southkan u badinaynaa marka bal sida ay dowladda federaalka u shaqayso waxyaalaha khaldan baydhaba weligeen miyaa maqasheen south west miyay ahayd dhinaca kale oo iyagana jubbaland miyay ahayd ximan yaxa miyay ahayd mise waxay ahayd dowladda cusbeed maxay ahayd halkaa iyaduna hiiraan ilaa johar ilaa halkaa fadhiday ayaanu iyagana kusoo qaadan doonaa marka todobada qof ugu horeysa insha allah waxaanu kusoo qaadaynaa barnaamijka waxaanu u baahannahay ra'yigiina fiican isaga oo dhaliilaya dadna dhaliilaysaana si yaroo yaa kaftana noo dhaliila baasha yaa la isku soo diyan dhaliil yaroo lama rabo yaa wadnaha la iskuweynayo mid waxaa la rabaa aan caadi ahayn marka waxaanu rajaynaynaa in maalmaha soo socda aanu ra'yiga dadka iyagoo coda aanu dadka u gudbin doono oo aad kala soo qeyb geli kartaan duud hadday noqon lahayd hadday noqon lahayd su-aal ilaa shan qof maalintii aanu siin doono barnaamij kasta waayo dadka ayuu furan yahay marka dadka iyagu madaxdaana dadyo badan oo madaxa ayaa iyagu laftigooduna soo wacay iyagoo barnaamijka qaarna dhaliilayaan marka qaarna ay iyagu difaacayaan marka raggaa madaxdaana aad ba u mahadsan yihiin ninkii dhaliilaya iyo kii diideen intaba shacabka ayaa iska leh waa danta shacabka ayaa ku jirta kaftanka siyaasadda marka aada iyo aad ayaanu nii salaamaynaa waa idin salaamay dhallinyaro iyo odayaal iyo intaa ku joogtaanba mardhow calxaraare ayaa inii soo dayn doona saddexda qodob ugu kaftanka aan rabna imaan soo gelino mardhow la socda insha allah su-aalihiina iyo taageeradiina intaba uu baahannahay.